لا صوتان مجال هذا ترونت دل كان كندا يكونوا لهن إنك بدن بقولكن أو صومالية إسلام أركان واحد يكون لهن جناسية عادو كلا دوين سد أدمان تأركتان واحد هل كان لقف فري ريستورانت اللي رادا إستر أو هرا اللي لقف فري سنة دي يكون سجال بقول سجاشن إلا بدي أيا جناسية صومالية دو أمر مركز بيزي سيكوب عيا أيا واحد هاتن لوس مي ميل وين أو باكنا إسلام أركان هو اللي قط لقلي حفلة ده إن لقص ميو سد الله صوتان فريتان كي مانتا halkan waxa ka soo qayb galay dad aad u fara badan ayagoo dadka Soomaalida lagu tilmaamay inay yihiin dad ganacsiga aad ugu fiican mar dhawaantan booqday goob kala duwan ee ku yaala wadanka magaalada Toronto ee dalka Canada in ayaan waxa kula kulmay dhaqdhaqaaq ganacsi oo aad u fara badan oo ka mid yihiin sida dukaamada sida aad la socotaan restaurantyada isla markaana la sii qurxinayo waxaan la kulmay qaar ka mid ah dadkii ka soo qayb galay munaasabadii maanta loogu talagalay in dibadda loogu taago restaurantigan isla markaan horay ugu jiray magaalada Toronto oo qayb labaad oo loogu talagalay oo la sii qurxiyo furtay walaal ugu horeen magacaaga Cabdulxamiid Ahmed Cusubli Cabdulxamiid in sidoo wal aragtaa ganacsiga ballaaran ee sii kobcaya ee Soomaalida ay ku leeyihiin magaalada Toronto aad iyo aad ayuu wanaagsan yahay Soomaalidu waa dad aad iyo aad creative ah ganacsi fara badan oo kala duwan sameeya haddii tahay maqaayado haddii ay tahay xalaalo haddii ay tahay dukaamo xataa magaaladan waxay ku leeyihiin suuqyo macnaha dharka lagu gado loo bixiyey سوق ليراد سوق علقاب هاي كلو قبان سوق ليراد سوق كلو وحي قبان ليراد سوق بكارها وحي ولي كما أني تينا تا دقن كي يوم عادي سمالة دو أيل هيد دقن كودي ميشن لي مادين وادو سمالة دو أكتفة وادو آدو قد دالا قناع سيغا إن مركا آد في ريسيد وها هل كان كنو الكومونيتي دا آدو فرابطان أو أي كمي ديهين سيدة جاينا ها إن مكسيكان كا أيغان وحي كل ينكوبا كلا قناع سيغا آدو فرابطان مركا ملغا يابا إني سمالة دا سمي ستو جاينا تاون أوكالي wax diidi kara ma jiraan hadda already Soomaalidu waxay bilaabeen suuqyo ay leeyeen sida hore u sheegay suuq la yiraahdo Calgab oo dukaamo fara badan oo yaryar leh oo lagu gado dharka maxalli yiraahdo maacuunta barafuunada waxyaabo fara badan waxay kaloo qaban suuq kale oo la yiraahdo bakaaraha oo isagana sidaas oo kale waxyaabaha noocaas oo kaleeta lagu gado marka mustaqbalka Soomaalidu horumarna ganacsigooda si sameynaya waa laga yaabaa maaragtay Chinatown oo kale meel kasii weynay samaystaan aad baan sidaa Sheikh Cabdulxamiid inta aan ku guda jiray munaasabadan ayaan waxaan la kulmay in dad aad u fara badan oo isla markaana maanta munaasabadda ka soo qayb galay sida mahad oo kale oo ka mid ah dadka degan magaalada Toronto madaxda community-ga ee qayb ka mid ah magaalada Toronto ee dalka Canada waxaan wax ka weydiiyey balse uu arko ganacsiga sii kobcaya ee Soomaalida oo maanta meel ka mid ah aan joogno Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh ugu horreyntii waad mahadsantihiin waxaan rabaa inaan kula socodsiiyo maanta waa maalin farxad leh because waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo Esther oo aad la socoto dhowr iyo more than ku dhawaad 20 sanadood in gabadhaaneeta ay soo halgantay ay shaqaysay ganacsigeeda uu yahay ganacsiyada ka muuqda magaalada oo successful ah isla markaa caana ka ah mataqaanaa maqaayadaha Soomaalida ay ku leedahay magaalada Toronto cunto fiican kariso soo dhaweynteedu aad u fiican tahay waxaan intaa markaatiga maanta barnaamijkeedii inay sii weynaysay oo hall weyn oo lagu shiro mataqaanaa Soomaalidu isugu imaan karto wax lagu cuni karo horumarkaas waa ku faraxsanahay waa u tahniyeynaynaa Esther Soomaalida magaalada ku noolna waayahan danba aad ay ganacsiga aad iyo aad u kobciyeen experience badan iyo shan maqaayado badan waxa jiro ayaga sidoo kale ma taqaana horumar u gaaray laakiin waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay horumarka ay Esther ku soo zaidisay ganacsigeeda iyo say u dhiirigelinayso iyadoo gabar haweena hooyo ah hawl badan soo qabatay waa waxay noo tahay wax qof good example noo ah ma qof laguga daydo horumarkaaseeto ganacsiga aad iyo aad u mahadsantahay wax ka weydiiyey dhaqdhaqaaqa ganacsiga ee dhawaanahan sii kobcaya ee dadka Soomaalida ay ka furanayaan dalka Canada runtii aad baan kugu mahadcelinayaa adiga iyo anaha muuqaalka Soomaalida
runtii maanta waxaan qada sharaf noo waxaysay makhaayada weyn oo Soomaaliyeed oo runtii Easter oo runtii ah gabar Soomaaliyeed iyo odageeda waa beekalo oo magaalada Toronto laga yaqaan oo madina maanta halkaan ku casintay runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay ganacsiga Soomaaliyeed oo si weynaaday oo runtii Easter aniga si gaar ah ayaan u salaamayaa sababtoo ah anoo ku hadlaya magaca isboortiga Soomaaliyeed xirigu Soomaaliya kubada cagta Easter waa dadka runtii makhaayadaha runtii lead ku ah oo Soomaaliyeed oo dhalinyarada yararka ee halkan ka tirsan u moralka u dhisa as aastana kooxdii la oran jiray Dixon Youth waana qofta maal gelisa macnaha haday noqoto dhinacii dhaqaalaha uniformka haday noqoto dhinacii liyega runtii marka waxaan leenahay Easter aad baan u mahadcelinaynaa waxaan runtii rabaa ummada Soomaaliyeed ee ganacsatada ah inay ka qayb qaataan wax macnaha wacyigelinta taagulenta dhalinyarada dhinaca isboortiga ay ku daydaan Easter runtii inkastay makhaayado badan ay jiraan oo sida banaadir oo kale oo ay ka mid tahay dadka runtii ilaa waligood daba socda isboortiga ilaa haddana daba taagan marka waxaan leeyahay ganacsiga Soomaaliyeed oo waaweyn xamdi oo kale runtii ahaan jira aan si gaar ah u salaamayo oo ah dadkii boqolaal hore kumarar badan hore anigu programme aan waday oo isboortiga aan ugu taageeray sida Beekalo sida muxuu ahaa Dr. muxuu ahaa Xaashi oo physiotherapy iyo Seef marka runtii waxaan leeyahay ganacsiga Soomaaliyeed ha gacan qabtaan hana taageeraan isboortiga Soomaaliyeed hana ku daydaan Easter oo kale oo runtii koox weyn oo hadda runtii jiday kana soo muuqatay garoomada caanka ku ah Soomaaliyeed waxaan leeyahay Easter waa mahadsantahay thank you Maxamed Daahirna waxaan leeyahay iyo codka beesha iyo adigana waxaan ku leeyahay thank you very much walaal adiga magacaaga magacaygu waxa la yahay Yuusuf Axmed Nixon waxaan maanta aragnay furitaankan joognay maanta waxaan dheelay walaalkay Bakin Baayeri waana aad aan kugu soo dhaweynaa magaalada Toronto inteedaba waa mahadsantahay thank you intu uu telefishinka muuqaalka Soomaalida ee magaalada Toronto ee dalkeena Canada in ku gudu jiray munaasabadan ayaan waxaan la kulanay dad aad u fara badan isla markaana fikradahooda ka dhiibtay sida uu arkaan dhaqdhaqaaqa ganacsiga ee ka jira magaalada Toronto ee dalkeena Canada intii aan joogay magaalada Toronto waxaan ka qayb galay munaasabado fara badan isla markaana lagu maamuusay furitaanka goobo ganacsi oo ay Soomaalida gaar u leeyihiin ayagoo laga yaabo mustaqbalka dadka Soomaalida ee lagu qiyaasatir ahaan inay dhayihiin 100,000 oo Soomaali oo degan Canada iyo nawaaxigeeda inay halkan ka sameyn doonaan ganacsi aad u kala duwan maqaayadaha halkan ku yaalla ayaa waxaa laga tilmaami karaa inay yihiin kuwa aad u fara badan oo ay ka mid yihiin Juba Restaurant ee ku taal downtownka maqaayadda Banaadir Wave Restaurant Mayer Restaurant sidaad arkaysaan maanta aan taaganahay maqaayadda la yiraahdo Amber Restaurant la yiraahdo Easter Restaurant ee ku yaalla magaalada Toronto Mahad Carab oo Cali muqaalka Soomaalida Toronto
sidoo kale waxaan la kulanay maxamed doole isla markaana ah in garyaqaanka Soomaalida magaalada Toronto ee dalkeena Canada waxaan wax ka weydiinay dhowr su'aalood oo ku saabsan arrimaha Soomaaliya iyo shirka magaalada London ee xarigaas Ingiriiska waan idin ku wareejiyo maxamed daahir iyo wadiyaal saaxiibyaal saad ula socotaan ba qurbo joogta Soomaalida ayaa hadii jir ayagu ku biiriyo wax badan dalkii hooyo ayuu hadii jir qabtay waxyaabo badan oo dalkii hooyo ay ku taageerayaan dhawaan ayaa dowladda Soomaaliya gaar ahaan madaxweynaha mudane Shariif Sheikh Ahmed oo xil u magacaabay qareen Soomaaliyeed oo isagu ka howlgala magaalada Toronto waa Dr. Maxamed Doole. Haddaba waxaan ugu tagnay xafiiska si aan wax ugu weydiino arrimahaasi guud ahaan iyo gaar ahaan shirkan magaalada London ee waddanka Ingiriiska halkaas oo dowladda Ingiriisku ay ku martiqaaday dad aad u badan oo isugu jira Soomaali ajnabi intaba. Maxamed Doole ku soo dhawow muuqaalka Soomaalida ugu horeyn markii xiga bal waxaan jecelahay inaad wax yar xilka dowladdu ku magacaawday dadweynaha la qaybsatid waxa uu yahay iyo waqtigii lagu magacaabay Maxamed aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waxaan jecelahay horta ugu horreyntii in aan salaan hawada u gudbiyo dadweynaha sharafta leh oo daawanaya barnaamijka. Maxamed, waa jirtaa in madaxweynaha xil ii magacaabay xilkaasoo ah special envoy ama ergeya gaarka u ah madaxweynaha oo maaragti qaabilsan International Coordination for Relief and Reconstruction. Magacaabida saytu waxay bilaabatay beginning of January. Run ahaantii aad iyo aad ayaan ugu fikiri iyadoo maaragti had iyo jeer maaragti aan arrimaha Soomaaliya aan aad iyo aad u daneynay inkastoo maaragti xilkan aan ogolaaday ma ahayn mid horta ugu horreyntii hanti laygu siinaya ma ahayn mid uu maaragti dowladda qorshey ku bixinaysa laakiin waa shaqa volunteer oo run ahaantii shaqsiyan aad iyo aad
wax ka goynaysan ugu dhaqaalahayga ama shaqadayda inkastoo maarati ay tahay sida haddana waan ogolaaday madaxweynahana waan ugu mahadcelinaa waa sharaf in maarati jaga ayntaas ama position ayntaas qofka loo magacaabo waxa maarati qiimaheeda iyo trustigeeda bay leedahay waana ku mahadsiin waana saf gareyna very honestly with a lot of dedications waxaana filayaa inay ii siin doonta fursad aan ugu adeega wadanka aad iyo aadan u daneyna arrimihiisa mahadsanaad Dr. Maxamed waxaa jirta in xilka lagu magacaabay dabcan muddo laga joogo aan oran karno waa laba bilood ku dhawaad ama bil iyo dheeraad ilaa intii lagu magacaabay xilkaasi maxaad qabatay oo kuu hirgalay oo kuu surtoobay maxamed xilka maalintan la wareegay waxaan dhisay guddi ama dad oo expertise qurba qabuuro u leh wadamada burburi sidii wax looga qabta waxaana instructions aan ku siiyo ona la kala shaqeeyay in aan isku dabarinna wax la yiraahda roadmap for reconstruction together with its implementation on maarati dijini mini Marshall Plan oo maarati lagu implement gareynaya in 5 years qiimihiisana ay tahay 7.1 billion documentiga waa isku dabariday waan u gudbiyay xafiiska madaxweynaha muddo hadda laga jooga 2 sitimaan sida maqaalku uu ah oo maaragtay presidential secretariat ay ii soo sheegeen in madaxweynaha aad iyo aad u danay una jeclay u jeclaastay uuna geyn doona maaragtay conference-ka London ka dhacaya isla markaa dowladda maaragtay conference-ka qayb galana waan la kulmi waan u qaybi maaragtay the Marshall Plan ama reconstruction map road together with its implementation aad ayaan u jecladeen marka follow up nu ku sameyn doono haduu ilaahay iraada ya kamid marka dowladahaas qasaan shalay waxaan la kulmay the British High Commission oo maaragtay iyo maaragtay the Minister of Foreign Affairs Canada inkastoo maaragtay aan ballama kale aan leeyahay dowladda kalena aan kula ballamay in shirka markuu dhamaaday kadib aan ka wada hadalna the roadmap dad badan oo soomaaliyeed baa barnaamijka daawanaya gaar ahaan waxaad arkaysaa dadka soomaalidu inayna diyaarsanayn haddii ahaan lahayd shirka ka qaybgalkiisa haddii ahaan lahayd ayagoon waxba la imaanin oo ay weli ku jiraan waa reehebel looma ogolaan iyo reehebel baa laga tegay iyo waxyaaba lamida marka guud ahaan maxaa ummadda soomaalida kuwa qurbaha jooga madaxweynaha iyo guud dowladda iyo dadka guud ahaan u soo jeedinaysaa Dr. Maxamed maxamed horta arrimahan waxaan u arkaa anigu hal jirin marka hawada lagu maala ama waxaa jirin marka la qaybsado horta dhibkeeda ay leedahay waana nasiib darro laakiin hubaal waxaa ah soomaalida siday u badan tahay way jecel yihiin waddankooda iyo maaragtay sharaftooda inay soo ceshadaan ilaahayna waxa uu baryaa in madax isu keenta oo maaragtay kala saarin oo maaragtay midaysa in ilaahay u soo saara waayo sidaan filaya dadkan ama gobolka cusub la baxaya ama dowlad cusub la baxaya waa mid ay keenti daruuriga meesha yaalla ama dhibka meesha yaalla haddii maaragtay la helo dowlad iyo madax ummadda u siman oo maaragtay kala saareynin oo gobollada kala saareynin haddii la helo dowlad ama madax ummadda Soomaali u simeysa gobollada u simeysa xilka saaran u aragta inay ugu hayaan ummadda dhan oo maaragtay ogsoon madaxtinimada ama heer qaran heer wasiir ahaata ama heer madaxweyne ha noqoto ama heer baarlamaan ha noqoto ruuxa mas-uul in markuu yahay inuu u yahay ummadda oo dhan ilaahay hortiisana uu u ballan qaado ummadda inuu u simaayo
uu ku cadaabtagay ma aragtay hadii uu kala ixda marka hadii aan helno madax aqoonsan xilka umada ay u hayaan iyo ballanta ay qaadeen Ilaahay hortiisa ogsoon inay ku cadaabtagaan oo sida awgeed umada Soomaali u sima karo umalayna ma haya in dadka ay u ordaan in ay sameystaan gobol ama dowlad la baxaan marka waxaan filayaa dowladahan faraha badan oo ma aragto tuulo kasta ay dowlad la baxayso waxa keenay daruuriga ah qabiilka lagu maamulay dowlinimada taana waxaan Ilaahay u bariinay in laga baxaydana دار الحي ورفقا بالعذارى